aqooyahan Siciid Same Ibrahim oo kamid ah aqoonyahanada reer Galmudug ee ku dhaqan magaalada Melbourne waddanka Australia oo la hadlayay TV-ga caalamiga ee Home Cable TV ayaa si diiran u soo dhaweeyay booqashada Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ku yimiday Galmudug. ahaantii horta waa aadan ugu faraxsanahay haddaan nahay reer Galmudug in Ra'iisul Wasaareheenii oo dawladda federaalka ah gobolka booqday asagoo sababta uu gobolka u tagay ay tahay in gobolkaani xal waara loo sameeyo arintani arin dhib yar ma ahan marka gobolkan laga hadlayo Galmudug sababtoo ah waxa xasuusan tahay in dawladda dhibka ugu weyn wuxuu ka haystaa dadka federaalka u matala Galmudug arintaas in la wajahno waxay u baahan tahay siyaasiyiintu in ay fahmaan marka xalka laga raadinayo gurigooda in laga wada loo sameeyo wax la yiraahdo bipartisan oo is afgarad maadaama xalku uu yahay in gobolka wax loo qabanayo oo mucaaradka iyo muxaafadku ay u soo jeestaan in dadka shacabka iyo deegaanka dhismihiisa wax loo qabto. aqooyahanka oo hadalkiisa sii wata yaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre kula dardaarmay inuu ka foojignaado khaladaadkii hore u soo rogaadiyay Galmudug. ka aqoonyahan ahaan deegaanka dadka soo jeeda waxaan Ra'iisul Wasaaraha kula dardaarmayaa in qaladkii laga galay gobolkan markii wada hadalku uu ka socday waqtiga ugu horreeyay bilowgii Galmudug ee Dhuusamareeb oo ahayd in ayadoo wax walba wanaagsan dawladda Xasan Sheekh ay qaladka ugu weyn samaysay ay tahay inay awood inta adeegsatay shirkii oo dhammaad ah loo wareejiyay Cadaado waxa ogsoon tahay markaas inuu Minister of Interior and Federal Affairs wasiirka arrimaha gudaha uu ahaa nin reer Cadaado maanta arintii oo kale ayaa Cadaado fiirinaysa sababtoo ah waxa ayadana la leeyahay wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ka soo jeedaa waxaas inaan fiirino ma ahan danta xalka dheer ee gobolka waa inaan fiirinaa oo waliba siyaasiyiintan ay arintaa dareensanaadaan in waqtigan loo dhiso gobolka in wax laga qabto inay muhiim tahay anigu Ra'iisul Wasaare inuu dadaal badan arintaa u wado waxaan aniga qabaa Ra'iisul Wasaare soo jeedinayaa in shirka nabadeynta waqtigiisa la siiyo oo degmooyinka galbeedka sida Caabud Waaqi Xeraale oo diyaar u ah inay hoostigareeyaan iyo Balanballe la geeyo ama Xeraale oo gobolka Banaadir oo arintan qabto oo nabadeynta horta la galo oo odayaasha la isku keeno oo awood qaybsiga la sameeyo ka bacdina dawladda magaalada madaxdeedii lagu soo celiyo oo looga dhawaaqo ayadoo wax walba lagu heshiiyay ay la yimaado laakiin sidoo kalena shacabka reer Galmudug ayuu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan midnimada wadajirka isku tanaasulka iyo wada qabsiga reer Galmudug in loo soo jeesto shacabka ay ogaadaan in la heshiiyaa oo nabadda laga shaqeeyo oo dawladda waxa marka ay diyaar la tahay ayadoo xumaan lagu taageerin wixii wanaagsan in dawladda lagu taageeraa oo sida loo Gulay Cabdiwahan wararka Home Cable TV magaalada Melbourne waddanka Australia. adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab haddaba macmil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.